gabadhii ninkii laga kari waayo walaalkeed intuu dhowr mar mindi usoo qaatay ay tiri dooqu waa cajiib hadduu daasad kaa galba hadal xiisalo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu idin ahantiin baad baadi salaama meel kasta dunida ka jagta halkaad naga daawanaysaan waa jannada yaxya hadar qofkeeda ilaa allahina waa walaalkiina wiilkiina saaxiibkiina yaxya hadar si kastaba taba ku soo dhawaada barnaamijka shan taba ku soo dhawaada caawa waxaa barti ku ah barnaamijka fanaan fanaankuna waa kuma waa fanaan maxamed kaadhiire sidaa titleka ku soo aragtayba ilaahay markas aragga dhowliyo dharbaa tahay sidii dhajiiga tahay dalalkana dee unbaa tahay dhal xulumiyo dhoorsunbaa tahay ilaahay walla kala si kastaa haddaba marka ugu horeysa fanaan aa barnaamijka kusoo marti qaadna ma ahan hore waxa u aragtay rasmiles iyo weliba fanaanada quintasha si kastaa haddaba maanta waxaa marti ku ah alfanaan maxamed kaadheeri wax badan ayaa ka ogaanayna fanaanka ilaahay warkiis sidoo kale hal hees waa ka qalqalsanayna wallay ana aad baadi salaamayna ku soo dhawaada waxaa komentigaas nagula wadaagtaa fanaanka maxaad isku mid ka tihiin haddaba fanaanka khadka ayuu si toosa ugu jiraa alfanaan maxamed kaadheeri soo dhowo brother aad weyn waan dhowahay saaxiibkay maasha allah aad ugu faraxsannahay inaad maanta barnaamijka shayto ku soo aad qayb ka tahay aad iyo aad waan mar labaad mar saddexaad waan ku dhowahay yaxyo maasha allah fanaane waxa waaye waa imaaday waana maadsantaa waqtigaada quruxda badan inoo horta waxaa ku weydiin doonaa 15 su'aalood 15kaas su'aalood haddii ay ku jiraan waxyaaba adi brefad ku ah waa sii heesan kartaa waa ka gudbi karnaa ma fahantay inkastoo aad jeclaalayn inaad nooga wada jawaab marxuma okay su'aasha ugu horeysa barnaamijka waa sii gudageli karnaa soo ma brega u qaban siya okay su'aasha ugu horeysa waxay tahay fanaane magacaaga oo dhammaystiran magacaygo dhamay magaca hooyada ii bixisa mise magaca bay ii bixiyay adi hal xabla noo sheeg adi magacaago dhamaystirna aad tiri mogtahay aniga hooyada waxay ii bixisay dirir aroodad siisha maxamed deeq aabahii wuxuu ii bixiyey maxamed qorane sidoogu magac baa ii weydiisay mogtahay hase yeeshee magacayga guud waxa weye maxamed maxamuud cabdiraxmaan maxamed kaadheeri okay ma noo sheegi kartaa sababta kugu baxday kaadheeri wallahi dadku waxay u malaynayaan inay aniga tahay laakiin aniga ma ahan kaadheeri markaan ku leeyahay maxamed kaadheeri markaan ku leeyahay waa dabcan museygi waa aabo waa kaadheeri okay maasha allah okay master maxamed adiga halkee ku dhalatay macnaha aniga waxaan ku dhashay cabudwaq waaw cabudwaq okay maasha allah so waxaa ku weydiinaynaa maadaama adiga aad tahay shaqsi fanaan ah goormee ku soo biirtay fanka wallahi saaxiibow fanka anoo waxaan arkay iskaga bashaalayo waan kusii fogeyn waa marka hore waxay ahayd fanbashaal ba iska ahayd iyo inaan adigu kooxo wax isku dabarido si fiican bilowgiisii 2016 ahayd waxaan aan si toos ugu soo jeestay inaan kooxo sameeyo waayo 15kii dhammaadkiisii baan horta ku hamiyey 16kiina tilaabaan qaaday fanka keligeygana waxaan usoo jeestay oo aniga inaan macnaha aniga iskayaan isku wado 19kii waaw maasha allah ma jiraa marka waxyaabo kugu dhiirageliyey ama shakhsiyaad ka dambeeya in adiga aad fanaan noqotid wallaahi shakhsiyaad ka dambeeyo ma jiraan laakiin waa wax marka hore anigu aan farac ka ciyaar ku bilaabay iskana sii aad iyo aad baashaal iyo waxaas kaga bilaabay aad iyo aad okay maasha allah fanaane inkiis waxaa jiri karto dad adiga aad kugu xiran oo ku taageero haddana jecel inay adiga ku marti qaadaan bal cuntada nooce jeceshahay cuntadan iyo horta soomaalida waxaa dhahdaa waxaana ku cuni waa la cunaa hase yeeshee anigu cuntada markaan si u fiiray waxaan jeclahay muufada aad baan u jeclahay sidoo kale bariiskan jeclaa baastada ma jecli waaw bal dhankii dalxiiska haddii la yidhaahdo magaalooyinka magaaladee jeceshaa adiga inaad dalxiis aad u aadid
والله ميه هو مجاله يكان دلحسكو هذا واحد أنا هو مرغوب بتشعله و sometimes تدكو and أصحابتي أنت أنا جا كلوس فرينك أي واحد رامي كور هايان سفيعا واحد مرغوب بوان كنا نخضع بدش أفقوي محد يجري و ماله أنا أد أوجه له so مركي دلك اللي جس وطقو أو وضن كيني أو وضن كسوماليا and بل مجاله يك كله تود دنيا مجاله ده يتشعله على دنيا ده وادي دلحس دنيا واحد ميه هو and سنغافورة مالداي هاديات أدو قرح بضان عن داو وضا مرو البوض واو ننكا اي سنغافورة أنا قا بدريس مالا تابوت هادي آد ومال آزو شدو ودي كاش دمتا يادنك أنا قد عيارت وحي واسكو ماشي اوكي ما شاء الله مستر فناني موضان محمد سو شواشان وحي تهي ميقصانو اياد جرتان أنا قا سقال لا تنسان اجرا ما شاء الله سقالي لو أتنصنو أوكي نركع ديلي لازم أما إن إستايل كنركع ديزاين كي جعش هاي كالركين أنت بدن هذا قاعد تحس ساينا قاعدت أنا كا بلاك يو بلو لو هذا سام تشعل أو بلاك إي بلو وما شاء الله فناني مركل لازم لانك وحبر شذا هذا وحبر شذا هير إلا أنت هالك آيات كجارتي والله وحبر شذا وان صباح سقجانا أوقع كوده سفيعة برايمري مركان بوغي برايمري غارسة انكو بوغي نوتستان كينيا برايمري مركان بوغي فوم وان مركان نادوغو دور كبرود اوغو هرية انا خستي و اوغو ريلتو حايري عبرتا اوشي غاري وكنا واقرتي and so okay. ماشي ساكو اكيس ادي اد اوكي هادو يعني وحتى شخصي فنانة داد بضان اد اهيسيس وحيسيان هادانا ان دقيستان بل اديغا فنانين تي خوري een dhanka raga yaad ka taageeri jirtay hadii la yado dhanka tumar kan yaad ka taageeri jirtay aan fanaaniinta hore ma kala reebi karo hase yeeshee aan laba fanaano waxa jirto aan aad u dhigisto Xasan Diiri iyo Saciid Mire Xasan Diiri iyo Saciid Mire sidoo kale fanaan saddexaad oo jira Cabdiqaar Xasan Laari oh mashallah bal fanaani dhanki kubada cagta markii aan weecano kooxday adiga taageerta Red Divinis, my United. Oh, my United. Good. So, mashallah, dad badan aad waxa uu xiseeyaan dhanka hadiidaha inay ku soo diibaan oo kale. Yaani qof ayaa jecel in adiga hadiid oo ku siiyo. And for example, marka hadiidaha maxaa jecelaleed adiga in hadiid lagaaga dhigo. Yo, lacalada waan isku xunnahay for example kama ka dhisi. Okay, bal maxaa jecelaleed. aan sidaad ka horeeyso wax cusub caalamka jecel aadi aad ha aadi aad baad walbana waxay leedahay raal luqadeed hadii yara fogaatay aan tusaalahan markii la yiraado sports markii la waxa loo baahan yahay kubadi aan kabi sports ka maliyadi aan sidoo kale markii la yiraado aan mechanic wuxuu u baahan yahay ka shubitadii fanaanka u baahan kara aan waxa markaas ka soo hormuuqday sababta garar ee macnaha asaga fankiisa quseeyay sida maxaa la jiray computerki alaabtiisi sidoo kale camera aadiya tistiya dabcan marka hawl walba meeshii ay leedahay waaw laakiin yani waxa ay ugu dambeeyaan noqdaan ama cameroin ama mobile ha noqdo yani electronic ah waaw mashallah aadiya wa gartay bal fanaani waa kuma qofka adiga shakhsiyan dadka kugu dhow qofka dadka igu dhow wallahi waa kan iwaaniya ya kan iwaaniyo waa kan dadka igu dhow si fiican qofka macnaa adiga ku waaniyo wax fiican ku sheego waa qofka macnaa adiga dadka kugu dhow kaas okay masha Allah fanaan su'aashan waxay tahay master maxamed meeqo walaal ah ayaa la dhalatay asaga asaga يعني أذيع محمد. أنا جا ورنانتي دور بحبه أنا هاي. سفيان. ويلش أنا جا هذا بحدي ده وحاي وهاي وابا سدح ويل. ما شاء الله. فراهين ميت ميت بعد انتهي سدح هذا النول. الله محرس صح. وحاي كلا إسلا بحده سو معنا هاي يعني هذا شو أذكو أنسكو هاي النهاية هذا نه أذكو سدح ويل هاين لا بعد ما تميد النول. هديات مركا
dhinac aabe wa ayagana ma sha Allah qabiila dhan baan nahay ma sha Allah macnaa wadanka ku dulno waa qabsan karnaa ilaahay dad cabdiyo ma sha Allah alfanaani faniska ama taageeraha adiga kugu xiran maxaa jeclaan lahayd inay kugu soo xasuustaan adiga xasuus ya markii ay maqlaan maxamed ka dheeri maxaa jeclaan lahayd inay kugu soo xasuustaan aha ninki libaax ku horkaatay adiyat ninki libaax ku horkaatay ah okay wa ka qaadale madama aad hadda shakhsi fanaan aad tahay ma guursan lahayd gabar fanaanada ama gabar social media ha caanka ah horta waxaad ogaataa ma guursan lahayd inaysan iimaaneynin oo dadka carabka ku hoggaaminayo yaa yaani adi ahaan ma jeclaa lahayd gabadhii ninki laga kari waayo walaalkeed intuu dhowr mar mindi u soo qaatay ay tiri dooqu waa cajiib hadduu daasad kaa galo meeshuu kaa galaba dooqu waa cajiib marka mugursan lahayd maba ku imaanaysaba waxa adigu ku cad ama markaas adigu jeclaato cidu kaa marto okay maasha allah su'aalayna alfanaan weyna soo dhamaaday laakiin waxaa aad u jeclaa lahayn maadaama shakhsi fanaan aad tahay barnaamijkana aad martay inoogu tahay bal hal hees oo heesahaada ka mid ah inaad qaac nooga siisid heesayga waxaan ugu jeclahay ees la yidhaahdo xul haween waa gartay haddaan qacdi kaga siiyo oo aadi ku dakhrin dhiigna idinka keenin eestan ragga ma qusaysa dumarka qusaysaa dumaro war maqla heestan adigeeda quseysaa ragga ma quseysa okay umna dafa asalle haragiyo hable eldeerille rushma hoyele mitna bida haniyo lagu barana hille hadal hisalo hana rebanle qof hana nalo barbarta halay dalay sidi qalbi hanaranle adiyad hadda nagu socotay soomaa waa si weyn dadkana way ku sii gooyay xislaa mo no si wada fanaaga oo gartay masha Allah bal heesta kale ta oo dhowrsan wax yar qamnu sharaf ka tabta taas ay aad u heesana dabcan waa sidii soomaalidu ay sameen jirtay sameysay xabada xabad kala ku darsatay ayay waa gartay adiyad marhuma aye arag dolliyo dirbaatay sidii darbkii dadatay dalal kanandee mumbaatay dal xulumiya dhowr sambaatay dhaqanka gubannimo dalbaatay dhaliil ka fogo dhammaatay ismaanko iska dadatay igiyo lollagu dhidbaatay haye ndayi ku arkaadu dheertahay aqura ku dhugtaada ku dheertahay waaqaaga dhagaha culayo abeela dumariyo dhibaatahay aad iyo aad maasha allah fanaani aad ugu baahsan tahay waqtigaada quruxda badan aan la qaadatay iyo sida quruxda badan aan nooga aqbashay in barnaamijka aad qayb ka noqotid mafati aad ugu faraxsanahay kuni ko jirso dhowo baan ku leeyahay saaxiib macaane maasha allah ugu dambeyn asxaabta na daawanaysa maxalle waxaan leeyahay kaliya laab meel walbaad joogtiin salaam buuxaan qalbigaada ka salaamayaa aad iyo aad run ahaantii ummadda iyo kala soconaa waxay ii yihiin hal hawadaan ka salaamayo waana jeclahay dhammaan inta magaca soomaaliyeed iyo sinji soomaaliyeed aan wadaagno aad iyo aad maasha allah thank you and waxa kuma sintiin adigaana waqtigiin quruxda badan iyo sida quruxda badan muuqaalka ay u socoteen waayay ahay hunter iyo waliba alfanaan maxamed ka dheeri oo idinla sidaan iyo tan iyo kulanti dambe waxa salaam xalaa sidaas iyo nabad nabad galiyo